shirkadda Future Trailers oo kamid ah shirkadaha Forex ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya horeyna ay dawladdu u xayirtay faylashii macaamiisha ee shirkadaasi furayaashii xafiisyadoodana laga qaaday lana xiray akoonadooda sida ay sheegeen shirkadda sidoo kalena xabsiga la dhigay gudoomiyaha shirkadda iyo madaxii maaliyadda ayaa shirkaddu waxa ay sheegtay inay hadda dib u celinayso qaar kamid ah lacagtii macaamiisheeda ay ka qaaday gudoomiyaha shirkadda Future Trailers ayaa arrinkaasi ka hadlay waxaan u shaacinay oo aan ku niri in fismidka infrastructure-ka dadka shirkadda maalgeliyay in aanu anagoo aan Muqdisho joognay anagoo meel kale joognaba aanu u celin doono fismidkii shirkadda ay geliyeen waana wax soconaysa weeyaan oo ma aha wax istaagaya ma aha marka waa socota hadda sadba hadda aad ka arkayso oo dad badan ay qaateen shirkadii hadda wali waa Lockheed oo xayiraad ba saaran meel kasta xayiraad ba naga saaran haddana saas way tahay ilaajligeeda taasi nama joojin doonto waana wax dhadhiiri gelin doona waana socon doonta haddii ala idmo qof kastana oo shirkadda ka mid ah oo investment gashadayna ama wax weyn hageliya ama wax yar hageliya department of Muqdisho insha allahu tacaala waa xallin doonaa waana saas u socon doonta kana saxan badna haddii ala idmo dhanka kale macaamiisha shirkadda ayaa waxa ay ka mahad celiyeen in lacagtoodii dib loogu soo celisho iyagoo sheegay in hore ay faa'iido uga kasbadeen lacagtan waxaan cadeynayaa in shirkadda Future ay bixisay ayna isiisay lacagtii aan maalgashatay iyadoo ay jiraan shirkado weli aan lacag bixinin waxaan codsanaynaa aan rajaynaynaa in culaysyada shirkadda haysta oo dhanka dawladda ah in ay u fasaxdo iyadoo aan rabno in aan ka helno dhan walba waxaan rajaynayaa in laga dul qaado culayska saaran si ay ugu adeegto macaamiisheeda iyo ummadda Soomaaliyeedba waxaan ka mid ahay macaamiishii ay lacagtoodu ku xannibnayd halka muddo dhowr bil ah oo ay shirkaddu xirnayd haddana waxaan ka mid ahay dadkii la siiyey lacagahoodii weli xilli adag oo adduunyadu xirxiran tahay mana jirto shirkad waana shirkadda keliya ee dad lacag siisay xilligan xitaa shirkadaha dhiggooda ee magaalada ka shaqeeya dhib badan iyo mudaharaad badan iyo shido badan alxamdulilah shirkaddii maantay waxaa guul ah inay maaragtay lacagaha iyagii iyo ay dib noogu soo celisay iyadoo weliba dhib badan martay oo maaragtay hawl badan martay oo dawladdii ay maanta waraaqaheedii iyo dokumentiyadeedii iyo wixii oo dhanba ay ka haysato oo cadaadis aad u tiro badan la saaray haddana alxamdulilaah waxay ku dadaashay inay baahidii shacabkii shalay ay mas-uulka ka qaaday oo maaragtay ay hantidoodii qabatay inay sidii ay shalay u qaaday maaragtay ballamihii ay u oofisay oo maanta lacagihii iyadoo maaragtay weliba dhuumasho ku jirto cabsi ku jirto inay maanta lacagta iyadii ay nasiisay oo ay noo qaybisay alxamdulilaah aan hadda lafaayo ka helay taasna may inka mahadnaqay ilaahay uma shirkada Future Trailers aan ka mahadnaqay maynan rajayay asxaabtay intii lacagtii kuma qoontan intii ilaahay ansaal mayna dawladda iyo dhinin walba oo shirkadda ku xanibantan ku rajayay intii dib shirkadda inay ku furaan aadaan u mahadsantihiin Future Trailers waxaan leeyahay dawladdan waan ka codsanayaa haddana dhalinyarada Soomaaliyeed in xayiraad loogu qaado shirkadda Forex Future Forex Trade afar jeer ayaa ka qaatay faa'iido alxamdulillaah waxa dhacday markaas afar jeer maan ka qaatay marshanaadii aan sugayo u fadhiyo shirkaddii xagga dawladdu yara gabagabaysay markaas shirkaddii way sii shaqayn lahayd caqabad baa ku timi xagga dawladda abaa yara gabagabo ku samaysay marka insha allah haddana waxaan rajaynayaa shirkaddu inay noo soo noqoto sidii oon lacagta hore noogu shaqaynaysay lacagayaga ay haddana noogu shaqayso alxamdulilah rabbil caalamiin waan qaatay afar jeer mar kale waxaan rajaynayaa intaa in ka badanba inaan qaato cabdiweli axmed qorane goobjoog muqdisho